halkani waa warqaba t v qodobada aad ku daawan doontaan warka yagana waxaa ka mid a dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab oo caawo lagu arkayo gudaha magaalada muqdisho cabsi weyn ayaana ka taagan xaafadaha dhaca degmooyinka inta badan daafaha gobolka banaadir si gaara degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka ayaa lasoo wariyey dagaalamayaasha al-shabaab in caawa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka samaynayaan waxaana laamaha ammaanka dowlada federaalk soomaaliya ay isku dirayaan digniin la xiriirta dagaalamayaasha al-shabaab iyo sidoo kale howlgalo isla caawaba ay qorsheynayaan inta badan wadooyinka muhiimka ee magaalada muqdisho ayaana laga dareemayaa ciidamada dowlada oo lasoo dhoobay waxaa laamaha ammaanku inta badan isku sheegayaan in dagaalamayaashan al-shabaab ay kasoo cararayaan deegaano katirsan galmudug iyo sidoo kale hirshabeelle magaalada muqdishona ay si toosa gudaha ugu soo galeen xoogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale degmooyinka lagu arkay dagaalmayaasha a-shabaab feejignaanta ciidamada dowlada iyo laamaha ammaanka fariimaha cabsida leh e ay isku dirayaan ayaan idiinsoo gudbin doonauwasiirkii hore arimaha gudaha ee dowlada federaalk soomaaliya islamarkaana hadda siciiddani uu magacaabay wasiirki arimaha gudaha ee dowlad goboleedka puntland waxauu muuqdaa siyaasad ahaan inuu dhabar jabiyey wax walbao iskudaya oo madaxweyne siciiddani uu doonayay in muddo kororsigu ku samaysto siciid sa cabdulaahi deni ayaana u muuqda hadda in uu mawjado siyaasadeed si toosa u dhex maquuranayo meel looga baxana uusa garanayn waxaan idiin soo gudbin doonaa warka ka soo yeeray juxa iyo dhabarjabinta uu geystay siciid deni oo hadda u muuqata mid si weyn u niyad jabisay ciidamada dowladda federaalk soomaaliyana waxay dib uisaga baxeen guud ahaanba deegaanadii ay dhowaan kala wareegeen dagaalamayaasha al-shabaab waxaana loo arkaa dib ugabixiddan inay tahay dhabarjab xooggan oo soo gaartay dadka shacabka ah ee hubka u qaatay la dagaalanka al-shabaab rag badan iyo odayaal ku dhintay dagaalkaas kadibna hadda waxaa si toosa loogu laabtay beledweyne iyo buuloburde qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo degmooyin dhowra oo ka tirsan gobolka banaadir si gaara magaalada caasimadda ahee muqdisho waxaa lagu arkayaa dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab degmooyinka lagu arkayo dagaalamayaashan ayaa inta badan waxay yihiin kuwa dhaca daafaha magaalada muqdisho oo si weyn waayihii lasoo dhaafay amnigooda looga dayrinay suuqa so xoolaha waa meesha ugu weyn hadda sida weyn looga sheegayo dagaalamayaasha al-shabaab waxaana dad halkaasi kusugan ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafayba waxaa loo gaaro salaada maqrib kadib halkaas lagu arkayo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab oo si caadiya u maraya gudaha suuqa so xoolaha iyadoo si weyn looga dayrinayo ammaanka degmooyinka dhaca daafaha magaalada caasimada ahe muqdisho qof goobjoogaa oo ku sugan suuqa xoolaha ayaa inoo sheegay in lagu arkayo suuqa xoolaha dagaalamayaashan al-shabaab islamarkaana ay caadi ka noqdeenba marka aasku madoobaado in la arko iyaga oo wato qoryaha fudfudud waxay halkaasi weerara ku qaadaan saldigada kala duwan ee ciidamada dowladda ay egagaasi ku leeyihiin iyagoo si toosa weeraro uga geysta gudaha magaalada caasimada ahee muqdisho suuqa so xoolaha iyo degmooyinka kale ee dhaca daafaha muqdisho waxaa loo arkaa in si weyn ay ugubaxoogan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab waana meelaha inta badan weerarada ay kasoo qaadaan waxaa inta badan lagu garaacaa degmooyinka muhiimkaah ee gobolka banaadir gaar ahaan kuwa ay degan tahay dowladda federaalk soomaaliya mas-uuliyiintooda ugu badan hoobiyaal iyadoo sidoo kale la beegsado xerada xalane iyo madaxtooyada soomaaliya inta badan waxaa lagu eedeeya ham mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegaan in weerarada laga soo qaado dhowr degmo oo ay ugu horeyso degmada dharkinley ee gobolka banaadir waxaa sidoo kale ka mid a degmada wada jir oo qeyb ka mida madaafiicda inta badan ay ku dhacaan waa qeybta kaagdhow garoonkaadan cadde sidoo kale dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan waa dowlada federaalk soomaaliya gaar ahaan mas-uul ka tirsan golaha wasiirada waxauu hoosta ka xariiqay xubno madaafiic ku weeraray baarlamaanka iyo sidoo kale degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolka banaadir gaar ahaan degmooyinka dowladu ay mas-uuliyiintooda ku badan yihiin waxa uu sheegay inay kasoo weerar tageen dhanka as iya degmada dayni leh ee gobolka banaadir arinta xiisaha leh ee suuqa xoolaha dhowr jeer ka dhacday ayaa ah in mas-uuliyiinta dowladda federaalk soomaalia iyo laamaha ammaanka dalku ay si toosa ugu amreen xaafadaha kala duwan ee suuqa xoolaha in layrar iyo sidoo kale nalal ifiya goobaha yo wadooyinka ay ku xidhaan albaabada iyo sidoo kale meelaha bannaanka ee guryaha taasoo dhankooda dagaalamayaasha al-shabaab ay si cad u diideen dowladda soomaaliya ciidamadeedu maalinta waxay ku ciqaabayaan islamarkaana ku amraan guryaha in habeenkii leerarka bannaanka ay daaraan balse dagaalamayaasha al-shabaab oo habeenkii soo gala gudaha suuqa xoolaha waxay burburiyaan islamarkaana jajabiyaan guud ahaanba leerarkii lagu xidhay guryaha iyagoo amara digniina duldhiga xaafadaha ugu dambeyn waxay sameeyeen dadka xaafadda suuqa xoolaha ee gobolka banaadir in si toosa ay gudaha iyo sidoo kale bannaankaba ugu dhajiyaan leyrar balse layrarka bannaankaa ee dowladda ku amartay waxay u sameeyeen daara demiye iyo sidoo kale ama qalabka laga daaro leyrarka iyago oo bannaanka ku xidhay taasoo keentay in ciidamada dowladdu markay soo galaan gudaha xaafadda ay leyrarka daaraan halkaa marka ay yimaadaan dagaalamayaasha al-shabaabna ay si toosa leyrarka u damiyaan taas oo meesha ka saartay handadaadii iyo cabsidii ay wajahayeen dadka solsuuqa xoolaha ayaa hadda waxay dadka ku sugan kuu sheegayaan in maalintii ay ka taliso dowladda federaalk soomaaliya laguna arko ciidamo canshuur qaada halka hamiinkii lagu arkayo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab oo hubka fudfudud noocyadiisa kala duwan wata lamaha amaanka dowladda federaalk soomaaliya fariimaha cabsida leh ay isku dirayaan waxay ku sheegeen inay yihiin dagaalamayaal ka soo baxaya deegaano ka tirsan hirshabeelle iyo sidoo kale galmudug islamarkaana magaalada muqdisho si toosa gudaha ugu soo galay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka puntland ee dhowaan la magacaabay cabdi faarax saciid juxa oo horay uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlada federaalk soomaaliya islamarkaana laba kun toddobayo toban loo magacaabay in wasaaradaas uu hogaamiyo walw markii dambe xilkaas laga qaaday waxa uu si toosa u dhabarjabiyey saciid cabdulaahi deni oo doonayey inuu mudo kororsi ku samaysta gudaha magaalada garowe xasan shire abgaar waxa uu si cad u sheegay inuu iska diiday siciidan in ay isku khilaafeen mudokarorsi uu doonayay iyo inuu doonayay qaar ka mida gobolada iyo deegaanada puntland in doorasho gaara uu ka qabsado balse waxa uu ku bedeshay booskaas nin isaguna kasoo jeeda magaalada garowe oo ku magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha waana cabdi faarax siciid juxa balse waraysi dhowaan uu bixiyey juxa waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin isku day walba oo siciidani iyo xukuumadiisu ay isku dayaan isla markaana waxa u arkaa in taraha oo markan dhankooda soo jira muhiim ay tahay reer garowe nin ka mid ah inuu kusoo baxo tarahaasi siciiddani ayaana si weyn u dhex muuqoranaya hadda mawjado siyaasadeed oo uusa garanayn sida uga dabaalan lahaa ciidamada dowladda federaalk soomaaliyana waxay gebi ahaan faaruujiyeen deegaano dhowra oo dhowaan ay ka qabsadeen dagaalamayaasha al-shabaab waxaana ka mid a deegaankii sida weyn loogu dagaalamay ee moqokori maqokori dagaal xoogle ayaa ka dhacay weerar ay al-shabaab ku qaadeen deegaan hoos yimaadana waxay ku dileen nabadoonkii beesha cali madaxweyne ay xawaadle taasoo ka dhigan in dagaalku ahaa mid qaraal balse hadda dhiig maalma daadanaya kadib ciidamada dowladda soomaaliya ayaa gabi ahaan bafaaruujiyay deegaanadii ugu muhiimsanaa ee aadka loogu dagaalamay iyaga oo ka baxay deegaano ay ka mid tahay maqokori iyo booco iyo deegaano kale oo dhowra waxay dib ciidamadu ugu laabteen beledweyne iyo sidoo kale buloburde oo markii hore ay ku sugnaayeen si weyn ayaa loo dhaliilayaa in mas-uuliyiinta dowladda federaalk soomaaliya haysan dadka shacabka ah كلاقي <applause> بقادن تقال هذا ولو مركي دمبل قول لي لي إن حتى رنك عافمات كي يسدوك له دريال كدا وعاء أيس المعويس له يدوس وين أهلين هذا وحال يسوي دينه يا وحاي كذي جنت عيد ماذا دولة الصومالية مسؤولين تدولته أي دجال كجريان دتك شعب كا كنا على الشباب وجود دمبلنا أي دب وقبي حين دجال ندي أيلو وريجان وركا ورقبة تي في نو أنت عسنا